maamul goboleedka hirshabeelle ayaa mar kale waxa uu war kasoo saaray kursiga tirsigiisu yahay hoob sideetani lix oo deegaan doorashadiisu ay tahay hirshabeelle kana mid ahaa kuraasta taale magaalada beledweyne kaasi oo doorashadiisu uu kusoo baxay taliyihii horeee nise fahad yaasiin xaaji daahir balse guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen

dowlad goboleedka hirshabeelle waxaay caddeyneysaa in doorashada kursigaasi loo maray hanaan waafaqsan heshiiska toddobiyo tobanka siteembar labaatan labaatan iyo habraacyada doorashooyinka oo sax ah kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleel heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka wax cabashaana aysan ka imaanin beesha leh kursigaasi iyo musharaxiinta ku tartamayay sidaasi darteedna ay natiijadiisu tahay mid sax ah qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowlad goboleedka hirshabelle ay ka digeyso tallaabooyinka uu guddiga fiid ku xagaldaacinayo dhammaystirka doorashooyinka dalka waxayna sidoo kale dowlad goboleedka hirshabelle sheegtay in kursiga tirsigiisu yahay hob sieetan yo lix aysan jirin wax xabraac qaldan ah balse loo haysto dano siyaasadeed taasina ay caddayn u tahay maadaama guddiga fiid uu fasaxay kuraastii lala hakiye kursigani iyadoo aysan jirin wax xabraac qaldan oo la saxayo sidoo kale qoraalkana ayaa hirshabelle waxa ay ku sheegtay in arintu ay tahay anigaa qabsaday anigaana fasaxaya taasi oo muujinayso takrifal awoodeed ayaa lagu yihi qoraalkeeda ugu dambeyn dowlad goboleedka hirshabelle ayaa qoraalkeeda kusoo gabagabaysay waxaan uga baaqayaa guddiga vid inay fasaxaan kursiga tirsigiisu yahay hob sideetan iyo lix dhowrana heshiisyadii madasha wada tashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhacu keeni kara doorashada dalka qoraalkan ka soo baxay hirshabelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili guddiga fiid ay fasaxeen kuraastii lala hakiye kursiga fahad yaasiin xaaji daahir maantana ay ku beegan tahay maalintii la dhaarin lahaa xildhibaanada baarlamanka soomaaliya maryan cali nur maariza c b a t v muqdisho